runtii shirkaas wuxuu ahaa in dhaweyd shirarkii aan galayay shirarkii ugu deganaa ee ugu qorshaha fiicnaa ee ugu koobnaa ee aan filayo inay ka soo baxayaan runtii resulti ama natiijo runtii lagu farxo buu ila ahaa. Si kale haddaan u dhigo, wuxuu ila ahaa shirarkii ay qabsan jireen bulshada SSC shirkii ugu xoogga weynaa. Ugu xoogga weynaa markaan leeyahay waxaan uga jeedaa 135 caaqil, 14 garaad iyo baa ka qayb galay. Taa macnaheedu waxa weeye ma jiro dhaqan u maqnaa gobollada SSC hadday tahay Dhulbahante iyo hadday tahay Fiqishini iyo hadday tahay Gabooye intaba oo si dhammaystiran ay uga qayb galeen. Runtii marka waxaan rajaynayaa inuu ahaa shir macno badan samaynaya, runtiina looga mahad celiyo dadkii soo diyaariyay iyo siday u diyaariyeen. Dadka degan SSC 1992 shiriga ku yeesheen booxame oo ayaha kaga tashanaya 2012 talex ayay isugu yimaadeen, taas oo kale ayagana muxuu ahaa shir wuxuu ahaa ay katalina. Muxuu kaga duwan yahay markaa shirkan labada shir? Marka koowaad, aan ilaahdo ilaa afar shir baa la sheegaa, kaa boocame, waxaad tidhaahdaa kii Burco, kii Puntland, intaasoo dhan iyo kuwa kaleba iyo kii Taleexba wuxuu kaga duwanaa dhammaanta ay isimadu u dhan yihiin oo isku mowqifka yihiin. Wuxuu kaga duwanaa cuqaashii beesha oo dhan oo dhammaystiran ama cuqaashi deegaanka oo dhammaystiran inay ka soo qayb gashay iyagoo isa soo calool xaadhay, iyagoo isku caloola ah, iyagoo isku meel u socda, iyagoo isku ujeeda. Saa u socotaba shirkan ka dhacay maanta magaalada Soconaad ee siina socon doona, waa natiijo ka dhalatay kacdoonkii dhalinyarada ee dhiigga badan ku dhaartay. Maxay leedahay wax ka soo bixi doona natiijo farxad gelin doonta dhalinyarada kacdoon? Horta shirkani wuxuu ku dhacay waa sidaas sheegaysa, kacdoon dhalinyaro buu ku dhacay. Aan isleeyahay xilligiisii buu gaadhay kacdoonka dhalinyaradu. Waxaan aad u aaminsanahay inuu yahay kacdoon ay xaq u lahaayeen. Waa kacdoon ku yimi caburin dadka deegaanka la caburiyey, waa kacdoon ku yimi dil qorshaysan, waa kacdoon ku yimi dil aan la garanayn cid allaaliya ciddii dishay. Sidaa darteed qofku marka uu gaadho xadka waryaa idilaya, waryaa mushkiladda wada, waryaan kala hadla, xaq bay u lahaayeen inay sidan u kacaan. Waxaana isleeyahay waa lagu qasban yahay natiijo qancisa dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii kacay iyo hooyooyinkii iyo intaba natiijo qancisa inay ka soo baxdo waa lagu qasbay. Gobolka waxaa ku sugan horena ugu sugnaa siyaasiyiin deegaanka soo jeedo oo xilal ka haya Soomaaliya. Dadkaas sida hadda muuqataa iyaga shacabkii berbi waxa dhex dhismay. Horta waxaa aad u muhiima inay fahmaan ninka hogaamiye ah ama magaca ku magacaaban beesha, isagiyo beesha hadday kala lumaan oo kala qaataan jiho, sabab uu ugu dhiganaada anigu ma qabo inay taalo. Sida ay kuwa kale oo joogayba isaga tageen markay arkeen inayan kacdoonkan dabinna karin waxna ka qaban karin. Soomaalidu waxay tidhahdaa wax lagu faray fariid laguma noqdo. Dee hadday iska joogayaan oo ilaa inta go'aanku ku soo dulbaxay iska joogayaan iyagay u taallaa. Laakiin go'aankani go'aan soo baxaya weeye. Waana rajaynayaa go'aan qancin kara bulshadan in uu yahay go'aankan soo baxayana. Waxaan anigu u samayn lahaa ama shirkan ciwaankaasoo odhanaya shirkani wuxuu nasakhayaa ama baabi'inayaa shirarkii hore ee la sheegay ee SSC gashay oo dhan wixii ka soo baxay buu nasakhayaa. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii Burco horey loogu shiray oo dad gaari ku shireen oo reer laascaanooda ama reer SSC ah oo aan loo dhammayn, kana loo dhan yahay nasakhayaa.
هدي هوري لوغو شري تلح كان نسخيا هدي هوري لوغو شري غروغي كان نسخيا غوان كاني اما شركا وحا كسوبها وحو نقونايا وحا اصل كا او دمان شركي هوري وحي كسوبحاي ترتري ان شركاني وحيالها او غير كليهي او ان سيدا هادالكا او ادكيني وحا كميدا شركي هوري waxa laga yaabaa inay siyaasiin abaabuleen ama waxa laga yaabaa inay isma abaabuleen ama waxa laga yaabaa maamul uu si uun salka inuu ugu hayay kan danta dadka u yaadhay waxa uu yeeray kacdoonka dhalinyarada waxa uu yeeray dhagaxa iyo tuuriyada iyo dilka iyo dhimashada ay khasabtahay in la yiraado kan wuxuu kaga duwan yahay meeshii baradii lagu fadhiyay ee magaalada madaxdii gobolka oo la fadhii waayay buu kaga duwan yahay kan wuxuu kaga duwan yahay dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dhimashadooda iyo barakacooda sida darteed isimadu laftigooda markan waxa uu yeeray waaqaca uu yeeray laakiin si guud waxa loo oran karaa natiijadani waxay noqon doontaa ninku dilay ama kacdoonka ninkii uu ka dhacay ama dadkii dadkan caburiyay iyo ciidankoodii iyo dadkoodii iyo maamulkoodii inay ka guuraan haddii intay miyir qabaan ay si caadiya u fikirayaan haddii la damco in la khasbo oo sida haddeeda dadka ay ka dhawaajinayaan maamulka Hargeysa ay khasbaan waxay u ekaan doontaa sida u muuqata dagaal qabiil oo ballaaran oo ilaa jiidali ilaa laandheer intaa ka dhaca ma ahaan doono xataa mid ku ekaada goboladan waxa suuragal ah inuu dagaal qabiil isu bedelo oo Itoobiya salka la galo bal geeska oo dhan baa suuragal ah inuu saameeyo su'aalo waxa ku jira saaran haye magaalada dadka deegaanka ka gacanta ku haya yuliba ciidamada deegaanka sax banaankeedana waxa jooga ciidamada Soomaaliland shirkiga uu socdaa maanta kow yahay sax hadii ay soo weeraraan maxaa dhici kara muhiimadda dadkani leeyahay ama meesha la degan yahay leeyahay waxaa ka mid ah waa bridge-kii isku xidhayay Soomaaliya inay kala go'do bridge-kii isku xidhayay Soomaaliya inay kala go'do baa dadkani u yahay victim sidaa darteed marka waxa la gudboon shaqo iyagu leeyihiin baa dadkani haya oo u dhimanaya oo u dhaawacaya sidaad arkaysaan calanka uu sido waana muhiim inay roolka ay leeyihiin ay qaataan waana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay arrinkaa fahamsan yihiin oo ka hawlgeli doonaan. Bulshada waxaan leeyahay ma jirto miro aan bislaan oo la goosadaa oo la cunaa. Ma jirto inaad adigu aayahaaga ka talisaa gacan cid kale ay ku jiraan haddii aadan adigu u dhididin oo u dhibaatoon oo u mushkiladoon oo u dhiman sidii haddeer dhacday. sida darteed waxaan leeyahay waa dhowdahay guushina waa dhowdahay inaayihiina gacantiina ku qabsataana waa dhowdahay meeshii aa gaadheen meel laga noqdo maaha waa meeshii waxaa idiin haray laba talaabo idiin haray ninka la yiraahdo horta Muuse Diixi waxaan dhihi lahaa waxaa su'aalada isweydiisaa waa su'aalada waa iska hadalka badani waxay isweydiisaa marka shiitada bahasha la yiraahdo caana qubta sidee loogu tagaa waa wada qodax oo meel walba qodax baa ka soo taaganay sidee ninkeedu ugu tagaa ka shiitada waa su'aal adag bay noqotay oo la fahmi waa si ay isu dhasho iyo si ay isugu tagto midna Muuse Diixi waa ka shiitadaas oo kale oo kuwii la dhashay baa fahmi la oo ugu laayay oo ula dagaalamay oo kuwii la xisbiga ahaa baa fahmi la oo kuwii la ururka lahaa baa fahmi la lagama yaabo anigu isimeelihii waxa fahmaya goolka SSC iyo barnaamijkiisa fahmaya wuxuu u baahan yahay horta isagu bal inuu maskaxdiisa horta isagu dib ugu noqdo dariiq loo fahmayo loo helo markaas la oran karaa wax fariin baa loo farayaa walaal ciidamada waxaan leeyahay dadku waa kala shaki oo waa la laagi oo waxay idinku tuhmeen inaa idinku laysaan oo waxay idin waxa xaqiiqa ah inaa idinku xabadno la dhacdeen sina kuma suuragal ahaa inaad intaa iska deganaataan nabad isaga deganaataan waxa aad u qurux badnaan lahayd haddii miyir lagu hadlayo
intay ciidamadu baxaan oo qoorlugu lageeyo marka wixii laga wada hadlayo in laga wada hadlo iyadoo Puntland iman iyadoo Soomaaliland iman iyadoo dawlad federaal iman oo marka dadku miyir qab qof dab ku taagani ma fakari kara cid ma la hadli kara wada hadalkani la ordayso Soomaaliland waxaan leenahay marka aad meeshan ka baxdaan oo ciidankii laayay ay baneeyaan oo dadku miyirsado oo aan cid kale la joogin marka wada hadal marka waa la gali karaa